كادون كا قوسيغا اي سومالي لان ايا اسكا سو دبا دحايا وحنا لا اوغاداي ان كبدان 12 دال كواسي او دونا ايا ان اي سي رسميه اوغو دواقان مدح بناني دا سومالي لان ان اي قرال كيهين وحنا هورسيد او اها دولاد ايتوبيا او وقتغان حاضر كا هشيسي سفكرات كولا جيرتا سومالي لان صدح دا بلود اوغو هوريا سنادكا 2024 ايا افر ايا انا كادون كا قوسيغا سومالي لان غوليسان دونا warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa wadamo cusub oo ku soo biiray kadib koodii bishii koobaad ee 2024 markii ay Abi Ahmed iyo madaxweyne Biixi wada galeen heshiiska taariikhiga ah ayaa waxa iska soo daba dhacaya wadamada aqoonsiga Soomaaliland u diyaar garoobaya kuwaasi oo ku soo biiraya isxulufeysiga Itoobiya iyo Soomaaliland waxana safka hore ka soo maray Imaaraadka Carabta iyo South Sudan oo labaduba waqtigan haadirka ah danaynaya inay aqoonsi caalami ah hesho bagaadan geeska Afrika ku taala ee caanka ku noqotay nabadgelyada iyo xasiloonida xukuumadda Soomaaliland ayaa sheegtay 12 dal inay waqtigan haadirka ah diyaar u yihiin ictiraaf caalami ah inay siiyaan kuwaasi oo dawladda Itoobiya ay calanka u sido hase yeeshee wadamada reer galbeedka ayaa qaar kood qayb ka ah kaadoonka aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxana kamid ah wadanka Ingiriiska oo isagu warkiis cadeystay talaabooyinkan ayaa wax dhiirigelinaya warmurtiyada ay soo saareen midowga Afrika 2005 oo dib loo soo cusboonaysiiyay kaasi oo sheegayay Soomaaliland inaanay la mid ahayn wadamada dunida ku soo biiraya ee ay ahayd wadan madax banaan oo wadan kale la midoobay xurriyadeeda inay dib ula noqotona ay iyada iyo shacabkeedu go'aamiyaan warka xilligaasi laga qoray Soomaaliland oo waqtigan haadirka ah noqday mid dhiirigelinaya wadamada ku soo biiraya kacdoonka aqoonsiga ayaa waxa uu xareeya wadada caqabadaha haysta wadamada ka go'aaya wadamada kale kuwaasi oo aan hore wadan u ahayn Soomaaliland ayaa lahayd xuduudo la yaqaan oo cayiman iyo sida oo kale wadamo aqoonsaday oo 730 kor u dhaafaya markii ay ku biirtay Soomaaliya hadii uu ku darsigi Soomaaliya shardi lahaan lahaana Soomaaliland 330 sanadood may raadiseen aqoonsi hase yeeshee mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta waqtigaasi hoggaaminayay oo arintaasi seegtay ayaa keenay in si bilaa shuruud ah ay Soomaaliland ku weydo xilligaasi xurriyadeedii hase yeeshee 3 bilood ee sanadkan ugu horeeya ayaa la filayaa wadamo aad u tiro badan inay aqoonsadaan kadib marka ay ku dhawaaqdo dawladda Itoobiya wadamada Iskandinaafiyaanka ee Sweden, Finland iyo Norway ayaa si weyn u danaynaya aqoonsiga Soomaaliland waxana waqtiga haadirka ah dhaqdhaqaaq xoogani uu ka socdaa halkaasi wadanka Sweden ayaa talaabooyin uu ku aqoonsanayo baasaboorka Soomaaliland qaaday kaasi oo loo gudbiyay xildhibaanada baarlamaanka hase yeeshee ilaa iyo hadda aanay jawaab ka soo celin 12 dal ee u diyaarsan sidii ay u ictiraafi lahaayeen Soomaaliland ayaana waqtigan haadirka ah Itoobiya xulufeysanaya waxana ay si weyn u danaynayaan inuu suurtagalo heshiiska taariikhiga ah ee dhexmaray Soomaaliland kaasi oo ay u arkayaan dhinacyadu inay dan weyni ugu jirto kuna kala bedelanayaan dal waliba wax uu baahi weyn waqtigan xaadirka ah u qabay oo doonistiisuna ay ahayd labada shacabna ay dan weyni ugu jirto in heshiiskaasi ay kala saxeexdaan dowladuhu dhaqdhaqaaqyada ay Soomaaliya wado ayaa noqday hal bacaad lagu lisay waxana ay la kulantay wajigabax diblomaasiyadeed tallaabadii ay qaadaabana waxa ay noqotay mid rajo xumo ku soo celisa maadaama oo ay nolosha shacabka reer Soomaaliland ka soo horjeedaan dirir ka dhan ahna ku hawlan yihiin xulufada Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa wax ku soo biiray wadamada Kiiniya iyo Aljeeriya kuwaasi oo si rasmi ah u taageeray heshiiska iskaashi ee dhexmaray Addis Ababa iyo Hargeysa iyo danaha labada wadan ay ku kala bedesheen waxaana la filayaa 3 bilood ee sanadkan ugu horeysa in calanka tawxiidka ee Soomaaliland uu ka babado xarunta qaramada midoobay